wasiiradii hore ee haweenka caruurta iyo dhalinyarada dawladda federaalka Itoobiya Filsan Cabdullaahi Axmed oo martiqaad ay ka heshay dawladda Mareykanka ku timid dalkani Mareykanka ayaa kulan ballaaran la qaadatay jaaliyada Soomaalida deegaanka ee gobolka Minnesota munaasabadani oo ka dhacday hotel Delta Mario ee magaalada Bloomington oo ahayd timid heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay guud ahaan jaaliyada deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolka Minnesota ugu horeyna waxa munaasabadaasi hadal kooban ka soo jeediyay qaar ka mid ah dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadaasi iyagoo dhamaantood soo dhaweeyay sidoo kale cod dheer ku sheegay taageerada ay u hayaan wasiirad Filsan waxana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyada Somali community Somali state community waxaan leeyahay wasiirka haweenka dhalinyarada iyo caruurta ee hore wasiir hore Filsan Cabdullaahi Axmed oo dawladda Mareykanka ka heshay martiqaad inaguna aynu ku martiqaadnay inay ino timaada Minnesota inagana aqbashay wasiirad waad mahadsan tahay waxaana ku leenahay soo dhawow Filsan iyadoo gabadh yar ah oo Soomaali ka dhalatay Soomaali state ka dhalatay Soomaali state waa Soomaali ya dawladda federaalka ee Itoobiya waxay ka noqotay wasiir haddii wasiir aad buu leeyahay wax shirkeedu diiday damiirkeedu oo dhaqanka bini'aadminimada aan habi ku ahayn bay la kulantay cidna iyadoo aan wax yeelin yay tidhi xilkii dawladda federaalka ee Itoobiya aan u hayay waan iska casilay dawladaha siyaasadda adduunka hogaamiya inay maanta ka maarmi waayeen wasiir Filsan inay ugu yeedhaan dalkooda la tashi waxaan ognahay dalka Ingiriiska inay ku soo yeelatay shirar iyo wada hadallo waxa kale oo ognahay dalka Mareykanka aynu joogno Washington DC aqalka cadee Mareykanka looga taliyo inay bishan 15-keeda ay timid laguna soo dhaweeyey halkaana sidaas oo kale ay ku yeelatay shirar iyo wada tashi My name is Ron Case, and I'm the mayor of Eden Prairie, which is a city right next door. So, Filsan, this is an evening really all about you, and I just really want to make sure that you feel a warm welcome to Minnesota, even though it's very cold outside. But if you stayed around a couple more weeks, I think it's going to be a lot warmer pretty quickly. And I am so honored to be here for Filsan Welcome. And that's my job, is to say welcome. anigoo ku hadlaya magaca jaaliyada midowga jaaliyadaha Soomaaliyeed oo shanta ah caawana halkan nala jooga gudoomiye ku xigeenkii mulki Xaaji Xuseen Shucayb Guuleed annagoo wakiilka ah Hirshabeelle oo waddanka ka maqan iyo Koonfur Galbeed waxaan aad ugu faraxsanahay caawa halkan inaan ku soo dhaweyno walaashay Filsan Cabdullaahi oo ah gabar wadaniyad ah oo aan sheekadeeda ka dharagsanahay miidiyahana ka maqalnay waxaan leenahay Filsan ku soo dhawow caaway jaaliyadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa diyaar ku ah ku soo dhaweynaya dhanka kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay xildhibaan Samakaab Xuseen iyo xildhibaanad Hodan Xasan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee gobolka Minnesota oo iyaguna si isu mid ah u soo dhaweeyay wasiirada waxaana yidhaahdeen waxaan leeyahay Filsan wasiir Filsan Cabdullaahi ku soo dhawow gobolka Minnesota Cabdixakiin baa ii sheegay oo taariikhdaada iga dhacay inaad tahay gabar geesiyada hadda sayidkii geesinimadii waa ka soo jeedaa gobolkii ii sheegeen geesinimada Soomaalida ka bilaabatay marka mar labaad igu saxaabto walaashay wasiirada sharaf bay aniga ii tahay caawin inaan soo istaago halkan anigoo soo dhaweynay walaashay wasiiradii hore laakiinse aniga in my eyes gabadhani she's a hero
وشخصي كليا ديرنان او يشي ان لباتا انتي اركتو اي دهد my values are not for sale انيغا شخصي نمدا يقدية ديدو ايب معها مركة تاسي وحق امام بغن بي مدن تحر gaba gabadii munaasabadaasina waxa soo afmeertay wasiirad hore Filsan Cabdullaah Ahmed iyadoo ka dareen celiisii sida ay ahmiyadda weyn iyo juhdiga u galiyeen soo dhaweynteeda waxaanay warbixin guud siisay dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadaasi waxana hadaladeedii kamid ahaa sida tan said isoo dhaweeyseen ila airportka ka bilow ila manta halkan wax la soo koobi karama waxa jabiseen taariikhdi leenigu yaqaanay gobnimada Soomaaliyeed ee haweenka u qabeen ee markasta been laga abuuri jiray haweenka Soomaalidu ma dhisaanti ayaad beenaysan waad dhisteen waad dhisteen waad sharafteen waad ciseeyseen anoo garab gabadhiiniya shalay korban eega imaanta korban si eega ya Allah in sharafo kulankayga Minnesota mid aan qasdiyay ma ahayn markii hore runtii waqtiga aad igu yara laakiin waxa igu adkaatay inaan DC soo gaado Washington DC oo halka ka noqdo anoo shacabkii Soomaaliyeed in matalayay in matali doono hadii alle yidhaado anoo la kulmin la shirin lana tashanin siyaasiyiinteen ama kuwa hadda ina matalaya ama ururada jooga waxa looga baahan yahay inay ku mudoobaan oo mid ka noqdaan masiirka ummada siday u maareen lahayeen ma masiirka ummada waxana dowlad deegaanka iyaga miisaaniyada la fadhiya haya looga fadhiya aanan runtii baaq ugu diraya it's never too late inay ummada Soomaaliyeed shir weyn ugu dhawaaqaan soo ururiyaan lays dhageysto lays afiyo qolo iyo qabiil iyo meel liito lucdfi hoose aynaan ku mashquulin weynu ka weynahay si kastaba ha ahaatee wasiirad hore Filsan Cabdullaah Ahmed ayaa noqonaysa mas-uulkii ugu horeeyay ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee si noocan oo kale ah loogu soo dhaweeyo gobolka Minnesota ee dalkani Mareykanka waa Guuleed Ibrahim telefishinka caalamiga ah Hon Cable magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota